maanta halkan waxaan ugu yeernay guddida ganacsiga jumhuuriyadda Soomaaliland, rugta ganacsiga jumhuuriyadda Soomaaliland, inaan halkan ugu yeernay. Waxaanu ka wareysanay sixir bararkan iyo howlahan ka jira dalka si fiican ayay noogu warrameen. Waanu wareysanay, waxaanu kala kulanay, waxaanu ka wareysanay afka iyo qoraalba way noogu dhiibeen. Insha allah waxaanu u gudbin doonaa golaha si aanu golahuna waajibkiisa way guto. Halkan maanta waxaanu nimi guddida joogtada ah ee guurtida oo u xil saaran shaqada qaranka ayaa noo yeedhay annagoo ah rugti ganacsiga jumhuuriyadda Soomaaliland. Waan u mahadnaqaynaa wareysi ayay nala yeesheen, waxaanay naga wareysteen ugu badnaa arrimaha dalka maanta ka taagan, hadday tahay maalgashiga dalka sidii loo maalgashan lahaa, iyo hadday tahay sixirada dunida ee isbedelayay iyo halka maanta maraayo. Si aad iyo aad u waafiya ayaanu isaga wareysanay, waa isaga garownay dhibta wadanka taala, dunida taagan iyo ta meesha taalaba waanu uga warranay. Haddii aan soo koobo, maalgashigu ganacsatadu runtii intii awooddeeda way maalgashatay, maalgashi intaa ka sii badanna waa looga baahan yahay inaan markaa iska kaashanno xukuumad iyo ganacsato iyo shacbiba inaynu isu fududeyno oo dhulka iyo biyaha iyo leerkaba sidaynu uga kaaftoomi lahayn inaynu isugu filan lahayn laga shaqeeyo, ganacsataduna waa u diyaar in maalgashato. Xagga sixir bararka maanta dunida ka taagan, soolaa gaadhay waddanka jumhuuriyadda Soomaaliland, runtii sababaha koosgareeyey mid dhinaca ganacsatada ka timina ma aha, mid xukuumadda ka timina maaha. Ganacsatada kaba imano, ganacsatadu intii yareed ee macaashkeeda saaran jirtay unbay saartaa. Waxaa isbedelay dunidii oo waxay iska bedeshay sidii aa ogeedeen COVID-19 baa dunida ka dhacay, dunidu waa kala wada xiriir furantay. Containerkii 2500 lagu kireyn jiray 12,000 baa lagu kareeyaa. Shaqaalihii warshadaha wax soo saarayay iyo warshadihiina way kala go'doomeen. Dabeedna dunida tartan baa isagana ka jira, reer galbeed iyo qoladii Asianski, haddii China tahay iyo haddii Mareykanba tahay. Waxaa la yidhaahdaa haddii maroodigu cartamo dee doogaa ku dhex baaba'a. Marka macaashkii uun ganacsatadu inteeda yar saaran jirtay inay hoos uga dhigtay mooyaane waxba korumay qaadin. Xukuumadduna wax cashuura oo ay nagu kordhisay oo halkaa culays ka soo kordhiyay iyana ma jiro. Laakiin saameynta dunida ee isbedelay ayaa keenay runtii saasaan lasoo wareysanay, waa ka shaafinay, waanaan u mahadnaqaynaa iyagoo gudanaya waajibkooda inay na wareystaan. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.